kulanti wanaagsan dawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxa kamida dawladda federaalka Soomaaliya oo war culus ka soo saartay wararka sheegaya in madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay ku kulmi doonaan magaalada Dooxa ee waddanka Qatar maxaa ka jira in dawladda Soomaaliya ay wada hadal kala galeyso Kenya arinta kiiska badda ee yaalla maxkamadda qaramada midoobay dawladda Qatar miyaa doonaysa inay ka dhex faa'iideysato arintan jawaab ay bixisay dawladda federaalka ayaan idin soo gudbin doonaa xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in dawladdu ay wada hadal ka galeyso arinta kiiska badda wararkeena kalena waxaa kamid ah midowga Afrika oo si degdeg ah u aqbalay codsi uga yimid midowga murashaxiinta oo ahaa in diblomaasi Afrikaana oo xiriir dhow la lahaa madaxweyne Farmaajo lagu soo daray guddiga dhexdhexaadinta ee midowga Afrika u soo magacaabeen arrimaha doorashada Soomaaliya muxuu yahay ergeygaas waxaan idin kaga haynaa warbixin iyo xogo la xiriira sababta ay midowga murashaxiinta u dalbadeen in ergeygaas laga saaro guddiga dhexdhexaadinta ee arrimaha doorashada Soomaaliya waxaan sidoo kale idin soo gudbin doonaa xaaladda magaalada Muqdisho oo gashay jawi deganaan ah iyo ciidamada booliiska dawladda federaalka Soomaaliya oo isku diyaarinaya inay la wareegaan ammaanka guud ee magaalada caasimadda ah kadib toddobaadyo ay magaalada ka jireen qalalaaso siyaasadeed haddaba halkee ayay ku kala sugan yihiin ciidamadii ku haray magaalada iyo kuwii ka baxayba maxaase ka jira in midowga murashaxiinta ay dalbadeen in magaalada laga saaro ciidamada ay dawladda federaalka ka soo daabusho gobollada dalka iyo waalidiinta caruur ay dawladda federaalka Soomaaliya askar ahaan ugu qaaday dalka Eritrea oo muddo ku siman toddobaad ugu qabtay dawladda inay caruurtooda dib ugu soo celiso dalka xilli dawladda federaalka aysan weli ka hadlin cabashada ay muujiyeen waalidiintan qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha allah waana habeen axad 9ka bisha shanaad ee May sanadka 2022 barnaamijka wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka haddaba daawada ka qayb qaada dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane fadlana la faafiyo wararka oo gaarsiiyo saaxiibadeena idinka oo ku sheer garaynaya baraha bulshada mahadsanidiin aynu ku bilowno wararkeenna dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay war culus ka soo saartay wararka sheegaya in madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay ku kulmi doonaan magaalada Dooxa ee waddanka Qatar iyadoo saacadihii la soo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya in madaxweynaha uu halkaasi tagi doono isla markaana uu Uhuru Kenyatta kala hadli doono arrimo xasaasi ah oo quseeya labada waddan wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa beeniyay warar saacadihii la soo dhaafay lagu faafiyay baraha bulshada kuwaasi oo sheegayay in madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay kulan ku yeelan doonaan ee dhowaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar wasiir Dubbe ayaa waxa uu sheegay in laga shaqeynayo hagaajinta xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo dhowaan dib loo soo celiyay balse aysan waxba ka jirin wararka sheegaya kulanka labada madaxweyne ee Qatar ku kulmaya cilaaqaadka labada waddan ee Soomaaliya iyo Kenya oo hore u xumaaday waxaa hadda laga shaqeynayaa sidii loo wanaajin lahaa waxaan u mahadcelinaynaa wadamada ka shaqeeyay isu soo dhowaantan laakiin xilligan waxba kama jiraan wararka la faafinayo ee sheegaya in labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya ay hadda ku kulmayaan kuna kulmi doonaan ee Dooxa ee waqtiyada soo aadan ee Qatar ayuu yiri wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo arintaasi isagu si kulul uga hadlay wasiirka ayaa sidoo kale been abuur waxa uu ku sifeeyey hadalhayn ku saabsan in Soomaaliya ay ka laabanayso dacwadda badda ee kala dhexaysa Kenya arintaasi isagoo ka hadlayay waxa uu yiri arinta badda ee Soomaaliya iyo Kenya waxa uu ku jiraa gacanta maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ waxaana la wada sugayaa go'aanka maxkamadda Soomaaliya ha noolaato ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey wasiirka warfaafinta oo qoraal soo dhigay bogga uu Facebook ku leeyahay haddaba saacadii la soo dhaafay waxaa soo baxayay warar sheegaya in dawladda Qatar ay iyadu ka shaqeynayso inay ka faa'iideysato arintan ee ku saabsan in la dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo Kenya isla markaana dawladda Soomaaliya ay ka gorgontonto amaba ay wada hadal ka gasho arinta amaba qadiyadda kiiska badda ee horey loogu gudbiyay maxkamadda qaramada midoobay balse dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn warkaasi beenisay sidoo kale dawladdu waxa ay ka hortimid wararkii sheegayay in madaxweyne Farmaajo uu bishan gudaheeda magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar uu kulan kula yeelanayo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta si ay uga wada hadlaan arinta ku saabsan kiiska badda dawladda ayaana ugu dambeyn mowqifkeedii ku saabsanaa arrimahaasi oo idil cadeysay maadaama dadka Soomaaliyeed ay aad ugu dhursugayeen in dawladda federaalka ee Soomaaliya ay arintaasi war ka soo saarto
qayba hore ee wararkeena ayaa la socotaan midowga afrika waxay si degdeg ah u aqbaleen codsi uga yimid midowga murashaxiinta oo ahaa in diblomaasi afrikaana oo xiriir dhow la lahaa madaxweyne farmaajo lagu soo daray guddiga dhexdhexaadinta ay midowga afrika u soo magacaabeen arrimaha doorashooyinka ee soomaaliya midowga afrika ayaa qaaday tallaabo degdeg ah oo markaasi ka mid ah kuwa diblomaasiyadeed kuwooda ugu sarreeya kadib markii ay aqbaleen codsi uga yimid midowga murashaxiinta kaasi oo ahaa in la bedelo xubin ka mid ah xubnaha lagu soo diray guddiga loo soo magacaabay soomaaliya ee ka shaqeynaya dhexdhexaadinta arrimaha doorashooyinka soomaaliya waxaan ogaanay in midowga afrika uu tallaabadaasi qaaday kadib cadaadis uga yimid xubno ka tirsan beesha caalamka iyo dacwad ay gudbiyeen xubnaha midowga murashaxiinta oo si toosa u soo dhaweeyey ergeyga loo soo magacaabay dhexdhexaadinta balse walaac ayay ka muujiyeen in lagu magacaabo tay oo ka mid ah amaba ka mid noqon lahaa la taliyaasha madaxda dhexdhexaadinta ninkan taw la yiraahdo ayaa waxa uu ahaa madaxa qaybta arrimaha siyaasadda ee amisom waxayna midowga murashaxiinta ku eedeeyeen inuu la shaqeeyo madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo islamarkaana uu xiriir dhow la lahaa sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu laaluush ka qaato hay-adaha sirdoonka iyo nabadsugidda dowladda federaalk ee soomaaliya islamarkaana uu siraha wadahadallada u gudbiyo taliska madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo midowga murashaxiinta ayaa ku adkaystay ka mid noqoshada taywo ay tahay mid aysan aqbali karin sababo la xiriira dabeecaddiisa musuqmaasuqa iyo cilaaqaadka uu la leeyahay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ma aqbali karno in ergeyga gaarka ah ee midowga afrika uu ka qayb qaato wadahadal xasaasi ah amaba qaabab kale oo xiriir ah ilaa iyo inta master taywo uu ku jiro boos kasta uu ku heli karo ayaa lagu yiri war ka soo baxay midowga murashaxiinta mucaaradka ah marka waxaan si xushmad leh u codsanaynaa in laga laabto magacaabidda master taywo iyada oo la tixgelinayo kooxda ergeyga gaarka ah waxaana si adag ugu talinaynaa in dib loogu celiyo wax waax kale oo ka tirsan midowga afrika ayay hadalkooda ku yiraahdeen tallaabadan uu midowga afrika qaaday ayaa loo arkaa inay tahay mid ka qayb qaadan karta kamiradhalinta kulanka uu madaxda maamul goboleedyada gobolka banaadir iyo dowladda dhexe ugu yeeray ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble kaasi oo lagu ballansan yahay 20-ka bishan in magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya uu ka qabsoomo magaalada caasimadda ee muqdisho xaalkeeda ayaa isbeddel uu ku yimid iyadoo magaaladu ay gashay jawi deganaana waxaana magaalada ka baxay toddobaadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisa ciidamadii militariga badbaada qaran ciidamada booliiska dowladda federaalk ee soomaaliya ayaana isku diyaarinaya inay la wareegaan ammaanka guud ee magaalada caasimadda ah dhinaca kale midowga murashaxiinta ayaa waxa ay dalbadeen in magaalada muqdisho laga saaro ciidamada ay dowladda federaalk ah ee soomaaliya ku soo daabushay magaalada kana yimid gobollada dalka iyadoo dowladda federaalk ee soomaaliya ay magaalada caasimadda ee muqdisho ku soo daabushay ciidamo fara badan oo ka tirsan booliiska haramcad iyo kuwa nabadsugid ah ayaa arrintaasi waxaa iminka dalbanaya in laga noqdo midowga murashaxiinta dowladda ayaa ciidamadan ujeedkii ay u keentay markii hore magaalada muqdisho waxa uu ahaa inay ka qayb qaataan dagaaladii ee ka dhacay magaalada muqdisho 25-kii bishii hore ee abriil kaasi oo ka dhashay muddo kororsigii loo sameeyey dowladda federaalka ah ee soomaaliya balse waxaa socda dadaallo uu wado ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya kuwaasi oo ku saabsan in magaalada laga saaro islamarkaana meelihii ay ka yimaadeen dib loogu celiyo ciidamadan dowladda federaalk ee soomaaliya ay ku soo daabushay magaalada caasimadda muqdisho waxaa jira heshiis la gaaray kaasi oo ku saabsan in ciidamadii militariga badbaada qaran magaalada laga saaro sidoo kalena muddo kororsiga laga laabtay dowladduna ay sheegtay inay u diyaar garoobayso inay qabato doorasho si kastaba xaalad degenaansha ayaa laga dareemayaa caasimadda soomaaliya ee muqdisho kadib toddobaadyo qalalaaso siyaasadeed magaaladu ay markaasi ku jirtay ugu dambeyntiina waalidiin soomaaliyeed ayaa waxa ay dowladda federaalk ee soomaaliya u qabteen 7 cusho in caruurtooda oo askar ahaan loogu qaaday eritreya dib loogu soo celiyo dalkooda qaar ka mid a waalidiinta dhalay dhallinyaradii tababarka ciidannimo loogu qaaday dalka eritreya warbaahinta la hadlay ayaa dowladda u qabtay muddo ku siman toddobaad inay wiilashooda ugu soo celiyaan waalidiintan ayaa sheegay inay wiilashooda la'yihiin 2 sano islamarkaana ay rabaan inay dib u arkaan maadaama muddada intaas le-eg aysan ka warqabin xaaladda ay ku sugan yihiin lana soo warinayo warar sheegayay in ay ku le'deen dagaaladii ka dhacay gobolka tigreega waxay dalbadeen in wiilashooda loo soo gacangeliyo iyaga oo sheegay in qaar ka mid a dhallinyaradii loo qaaday tababarka
laga soo dejiyay magaalada Muqdisho halka kuwoodana ay weli maqan yihiin sida ay sheegeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in wiilashooda ay qaarkood ka baxeen Eritrea oo ah dalkii ay dowladda hore ugu qaaday tababarka kadib markii ay kala kulmeen xaalad adag sida ay sheegeen qaar ka mid ah waalidiintan oo warbaahinta la hadlay. Waalidiintan oo isugu jiray aabayaasha iyo hooyooyinka ee dhalinyaradii tababarka loo qaaday looguna qaaday Eritrea ayaa waxay dowladda iyo madaxweynaha Soomaaliya ka dalbadeen inay caruurtooda ugu soo celiyaan muddo ku siman 7 bilood. Dhalinyarada loo qaaday tababarka ee la geeyay Eritrea ayaa waxa ay markaasi keentay xiisad hor leh, waxaana dhowr jeer la soo wariyay inay ka qayb qaateen dagaaladii Tigreega ee xukuumadda Abiy Axmed ku qaaday, inkastoo ay beenisay dowladda federaalka Soomaaliya wararkaasi. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkeena tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.